iyadoo puntland ay u diyaar garoobayso aasaaskii xilligii la aasaasay oo ay ka soo wareegatay 22 sano ayaa degmada buur salaax oo ka mid ah deegaanada puntland waxaa looga diyaar garoobayaa munaasabadda xuska 1 Augustoo ah xilligii puntland la aasaasay. warbixintan axmed shaaciro ayaa inoo soo diray. iyadoo muddo kooban ka dhimantahay xuska sanad guuradii 21-aad ee aasaaska puntland, ayaa qaar ka mid a shacabka degmada buur saalax ee gobolka mudug waxa ay ka hadleen xuska sanadkan iyaga oo hambalyo u diray dadweynaha puntland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan ku faraxsannahay soo dhoweynta maalinta puntland 21 sano kadib. annagu waxaanahay reer puntland, waxaanu ku barbaarnay puntland, waxaanu ku dhalanay puntland, waxaanu ka soo jeednaa puntland. waxaanu ku faraxsannahay dabaaldegga sanad guurada 21-aad ee aasaaska puntland ee ku beegan 1 Agoost. waxaanu annagu iyo dhammaan shacabka ku nool magaalada buur saalax, roole iyo caamo sheekh iyo shariif baan u taagannahay maalintaas. waxa weeye anigu waxaan ahay odayaasha degmada buur saalax, weliba isin baan ku magacaabahay, waxaa leeyahay kiliyo maxamed aadan sayid baa la yidhaahdaa. marka ugu horeysa waxaan salaamahayaa shacabka puntland oo dhan, yaan salaamahayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan u hambalyoonahayaa bisha ogos 1-deedii sanad guurada loo dabaldegayo oo puntland ayaan soo dhoweynayaa oo u hambalyeenayaa. hambal iyo hambal yaan leeyahay, si fiicanna way ku dhammaanaysa. haddaan degmada nahay buur saalaxna, si fiican ayaan u soo dhoweynayna oo ugu hambalyeynaynaa. waxaan ku faraxsannahay maanta inaan soo dhoweynayno 1 Agoosto. haddaan nahay degmada buur saalaax, dadweynaha ku nool, waxaan leeyahay hambalyo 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 loo diyaar garoobo dhammaan sidayn ugu qabsoomi lahayd. waxaa loo diyaar garoobayaa maanta degmada buur saalaax xuska 1 Agoosto oo ku beegan berito. waa maalin farxada, waa maalin tusinaysa aasaaskeenii haddaan nahay soomaalida puntland. waa maalin aad iyo aad u soo dhoweynayno dhammaan ardayda, macalimiinta, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo jeeda degmada buur saalaax. waxay u hambalyeenayaan dhammaan ummadda kale ee reer puntland iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed. waxaan halkan ka salaamayaa, aniga magacayga waa Maryam Khaliif Cabdi, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan puntland shacabkeeda iyo soomaaliya labadaba. waxaan leenahay 22 guurada bisha ogos 2019-ka hambalyaan leenahay madaxweynaha Cabdisaciid Cabdulaahi Dani iyo xukuumaddiisana hambalyaan leenahay. haddaan nahay annaga degmada buur saalaax, waxaan u hambalyeynayno iyo saanu maanta ugu dabaaldegayno dowladda puntland, soo dhowow, soo barbaar. dhammaan puntland waa laga soo dhoweynayaa. shacabweynaha puntland iyo dowladda puntland waxay soo dhoweynaysaa 1 Agoosto. ummad waliba caaday leedahay, waa caada aan diinta islaamka ku ahayn dembi iyo accidenti. waa soo dhoweynayna, waa soo dhoweynayna. haddaanu nahay shacabweynaha reer puntland, gaar ahaan degmada buur saalaax, waa soo dhoweynaynaa. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waxaan joognaa degmada buur saalaax ee gobolka mudug. waxaan u dabaaldegaynaa xuska 22 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii puntland 1998-dii. waxyaabaha lagu hadli doono waxaa ka mid ah aasaaskii puntland iyo waxyaabihii u qabsoomay, waxyaabihii u qabsoomi waayey, waxa weye caqabadihii dhacay, iyo in loo duceeyo dadkii xilalka ka soo qabtay puntland oo qaar naga mid ay hoostayda ku jiraan maanta oo ay dhinteen. calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. magacaygu waa maxamed maxiidiin gabax maxamed shaqaaqo. waxa la yidhaahdo maanta waxaanu hambalyeynayaa sanad guuradii 22-aad ee puntland. waa 1 Agoosta, waa maalin qiimo agteeda kale, waa maalinkii aan dhashay, waa maalinkii puntland la aasaasay. reer puntland iyo soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay hambalyo hambalyo, guul baan u rajaynayaa soomaaliya iyo puntland. axmed daahir saalaxna shaaciro, SBC degmada buur saalaax.